waxaan u idin keenay daafaca caalamka iyo dhulalka Soomaalida warkuna waxa uu idin keenaya istuudiyaha oo telefishanka ku leeyahay magaalada Hargeysa intu warku socdana waxa idin la socodsiin doona anigu ah Cabdirus Cabdillaah Ismaaciil Beershiya qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida ururka Al-Shabaab oo habeenimada xalay ahayd weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiye ee jubada hoose hoggaamiyaha maamulka Khaatumo si balaadho loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Hormuud Foundation oo deeqda waa gaarsiisay isbitaalka Xaawo Cabdi oo ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland oo ka hadlay qorshaha 5 sano ee soo socota lagu maamuli doono Soomaaliland kuwaas waa qodobada wararka iyaga ugu door koroon balse imikii haatan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada hoggaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galayd ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal sida warbixinta warkaasi magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac siyaasi Cali Khaliif Galayd madaxweynaha maamulka Khaatumo State iyo wafdi horkacay ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Boorama wafdigaas oo ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland iyo musharaxa jigada madaxweyne ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka oo cid ahna gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faisal Cali Waraabe soo dhaweynta kadib wafdigu wuxuu u kicitimay jaamacadda Camuud oo kormeerka la duwan ay ku soo mareen kormeerkaasi markuu soo maaday waxa warfidiyeenada la hadlay xogayaha gobolka Awdal waxa uuna ka dhawaajiyay soo boqday Jaamacadda Camuud ee ma iman ishuu siyaasiya laakiin kaliya soo boqday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama runtii ma taqaanay ee Jaamacadda Camuud oo aad iyo aad ugu farxay maanta markuu dhaxmaray isagii professorka soqraan soo dhawaynaynaa oo wafdiga ee Faisal Cali Waraabe taqaanay Faisal Waraabe gudoomiyaha xisbiga Wacid kulli lacag uu joogi doonaa odayda qaar bay saaki doonaan hadduu ilaahay qadaro geestiisa isaguna hadalka waxa qaatay gudoomiyaha jaamacadda Camuud professor Saleeban Axmed Guuleed ku warbixiyay ujeedada socdaalka professor Cali Khaliif Galayd hoggaamiyaha maamulka Khaatumo State waxa uuna ka dhawaajiyay baan soo dhaweynay Cali soo dhaweynayna waa iskuulkiisi uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare ee dugsiga sare ilaa galabtiina la joogay galabtana kulliyadaha caafimaadka ayuu soo booqan intiina halka joogtaa iman kartaa marka taa intaas aan idii sheegayaa iyo inta dambe waad la socon doontaan caawana magaaladii joogaya maafilayaa oo dheelka rais baa lagu cashayn doonaa insha allah si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay ee professor Cali Khaliif Galayd uu soo gaadho 20-kii sano ugu dambeeyay magaalada Boorama ee xarunta oo ah gobolka Awdal iyadoo la filayay in saacadaha soo socda uu Cali Khaliif Galayd inuu kulamo kala duwan la qaato qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal Jaamac Xuseen Jaamac Dude Somali Cable TV magaalada Boorama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay dadka baahiyaha gaarka qaba kaas oo lagaga tashanayo siyaasadda qaran ee dhalinyarada sida faafaynta warkaasi magaalada Muqdisho uga soo dirtay Seenab Maxamed Aadan kulankani ayaa ahaa mid lagu daafuray shirka wada tashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada ka oo loogala tashanayay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Cumar Islow wasaarad ahaan qaybta dhalinyarada naafada marka la yiraahdo caruur iyo oday iyo waayeel iyo haween waxa ay isugu jiraan laakiin waxaa naga quseeya dhalinyarada naafada insha allah waxaan sameynaynaa siyaasadda qaran ee dhalinyarada waxaan jecelnahay inaan idinkala tashanno inaad ra'yigiina ku soo dartaan isla markaasna aad ku dartaan adeegyada muhiimka aad u baahan tihiin in la idinkaga haqabjiro runtii waxaan rabaa inaan intaas yaan idiin sheego idinkana idin noqoto fursad aad uga faa'iidaystaan dowladda aad uga faa'iidaystaan maadaama sharcigii siyaasadda dhalinyarada la sameynayo inaad qeyb ku yeelataan ugu dambeyntii waxaa shirka daafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye iyadoona sheegtay in ay aruurin doonaan talooyinka dadka qaba baahiyaha gaarka ah ka oo ku aadan wada tashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada aasaaska siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waa xoojinta waxbarashada tababarada iyo xirfadaha waa shaqo abuurista ka qaybgelinta dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada
نبضة إيه النبض قلية ده حوجنت استحقل في برشة ده عفماد إيه تيين نلوش ده إلا لنت إيه بتبادة ده دلني يرده إيه وحي لمدة دلني يرده باهية هكارك أقابة إيه سياسة ده مركة دلني يرده باهية هكارك أقابة ودلني يرده سيكارة أي أطعبنا إيسو سياسة ده قرن الدنيرة نود الجناية هذه الله أود له كل هذا محي إلي ودنيرة نقول أو أباهن قرب استاق حقوق دودا إن نقول هذه سياسة قرن محي أساس أطهاي موجود تدور حقوق ده إيه واجبات كدنيرة الصومالية جودها قرنها تكينن باهي هكار كأقبا ما أنت إني كأيضا فدير وذا تشغي سياسة قرنة قيب كأهدين الله فرديان وحال الرباة فرصة دان مركة حتى المركي شركة نوفرمو وحكة دنبهية إنا تلذينا إنتا تقضب لدو الستاغو أتلذين نقصو أوررسان قابكي إيضو تميسترن لوصو أوررن لها رمانتير زين محمد آدن سومالي كيبل مقالة مقدشو وزيرك قرشينت سومالي لان محمد إبراهيم قبيا ترايا شرحي قرشاها سانتا السنة يسو سعطا لغوها قدونا الدالكا سيدور بحين تاوركا سينو ودياريه مقالة هرقيسا وريها يقا عبد الفتاح عثمان علي وزيرك وزارة دو قرشينت يهور مارينت سومالي لان محمد إبراهيم آدن قبيا تيروقي وكامدا ورفديانك كلها اللي يحفيزك وزارة دو كلها دهي مقالة هرقيسا وحا ومركي غور زي صوم بردنغا كان حق ورامي قرشاها قارن كيشان تصانوية صوصو عتلقو هاقي دونو وحانو شاقين قرشاها لسند كالدهيشو نقضي متابو غالو هير غالي ونا باندقان ودامدا سومالي لانكا تاقير داقالا هيا دورو شوينكا وحانو لانا فيشن وآهلا بدا كون يصدنك فيشن كاب قود نوو كدو لنا وحانو سماينا شانتي سندود بو وحانو سماينا بلان اما قرشاها رمارناد مركا شانتي سندود هوري ويدا مادين shantii sanadada labaad baan sameeyna mid saddexaadna kala wuu jiri doonaa oo ka dambeyn doona kan marka fishankeena 2007 ga materiga ayuu ku saleysay qorshaan horumarinta ee labaad waxaanu u qaybsamaa marka ugu horeysa waxaanu ka duulaynaa shan pillar buulay shan ta pillar baa waxa uu kala baxayaa sagaal sector pillarka ugu horeeyo kale waa economy development pillarka labaad waa infrastructure development ككلنا هو جور غوفرنر ككلنا هو هو سوشيال ديفلوبمنت كأقدم بينا انفايرمنت كمان سنة كن جارو سارنا هو انفايرمنت مركاشن تا سكتر أي سكتر شن تا بيلر أي بيلر كستوى حكاوس بحية سكتره سجل سكتر اكسامبل وكلا كده قالها أما اقتصادية وحكاوس بحية سكتر واقتصادية وانرجيجي وبرودكشن kalabaad ee pillar kalabaad ee infrastructure isugu waa kelidi bu taagnaanaya laakin good governor kusuna kelidi bu taagnaanaya social development ka ayaa waxa ka hoos baxaya education key iyo health iyo wash sida hasa ka hoos baxaya environment kuna waa environment kii si pillar kaasi uu taagnaayo sector bu si soo noqonaya laakin labada ka economic iyo ka social ka ayaa midba saddex ka hoos baxaya saas ay ku noqonayaan sagaal pillar waxa iyagana hoos imanaya wax la yiraahdo cross cutting oo ah use key iyo social key social protection key iyo employment key iyo labor key cross cutting saddexda cross cutting ayaa sagaalka bilar hoos imanaya and runtii khabaro u badan Somaliland oo ugu horeeyaan waaxda planning oo kale ayaa ka shaqeynayay muddo jirjirooyin fara badan buu soo maray sidii key barigii hore waxaad iyo jirjiray activity-ga amma waxaanu qabanaynaa waxay ku dhex jiri jireen national development bank buu ka soo saarin ay ku dhex jiri jireen laakiin kan sanadkan waanu ka duunay oo kan waxaanu ka dhignay targets iyo waxaanu ka dhignay sectors marka wax activity hadda ku aragtaan oo sidaan buuga markay ka akhriyaan ka weydaan intaas oo ceel iyo intaas oo school kumaan qorin wasaaradaha ayuu ka imanayaa wixii ay codsanayaan iyagu haddii intaas oo iskuul dhisayaan haddii intaas oo dhaqdar dhisayaan wasaaradda caafimaadku waxay ka imanayaan strategy plan ku ka imanayaan wasaaradda laakiin NDP 2 ga ama National Development Plan 2 ga qorshaha horumarinta guud ee qaranku wuxuu yahay waa book targets
أحمد ثورن لا يرادو دكتور عبد الرحمن باكمل ده نبم بدنا خبره أقارن وسومنلاند راه وهل كان ينوتشوا إلى هاي هبوا سيء إن سفي عنه حبرت أي نجع عوية بالك سفي عنه سمي وأنا صوبن دكنو حنقول إنه يروبي تونرسك لحية صدنا حيدود يدول دوت أكو أو حين السياء أيانو صوبن دكنو يروبي رنتي آد يا آد بي وجب بوجين صعب كنا نوقع عين محاني لا يعبي يا إيدين سميوه دكعوي، مثلاً إذا نجمع عون أن نجاي سبحانه، أن نجاي قرش كي سبحانه، مركل لقى خيابه صدق إنن أو كونسلتان أو UNDP أي صدق هذه بلوده قدم مثلاً كتاعته، أنت كلاهم واحد بحنا حكومتنا دولتنا واحد ما هذا نسكلم بدهونا جمهورية قرنك أو نودي رئي إنه نو أنه وسكت شنو؟ يستكلي وزير كوزارة قرشين تم محمد إبراهيم عدن قبيته روحه ورتشوين كموتي. إن هدي دور شذو دعوة سيد الله وطلق على الصومال لأن هلدو عن اعتراف يقون سعالمية. تسوقيا وأدلنا وليا دور شذا كذا عن الصومال لأن هدي أي سيف عن نقول دعوة وأي نقول سنين وأنا أقول دعوة وأنا أقول عيسى. استبدل سياسة ده دبدا وإن هلدو إن شاء الله بإذن الله. رانكرا وأمريكي كلي هيد يقولوا ويد الصومال لأن إن اعتراف شو. دفتر عثمان علي تلفزيونك عالمي جاي سومالي كيبل هرجيسة قرشا لغو حصلنا يا أما كمجال هذا مقدشا يا سوى لغة صود ويجي قبل كبنادر صدور بحين تورك هسي مجال هذا مقدشا لغة صود دري وريها يا عبد عسيس ريالي qorshaha xasilinta amaanka gobolka Banaadir waxaa si cad ugu dhawaaqay dawladda Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana si cad u shaaciyay in aan la aqbali karin qoryaha waaweyn ee gawaarida saaran kuwaas oo dhex mushaaxay gobolka Banaadir ma aqbalayno dhishikiyaal in lagu wato magaalada Muqdisho waxaan idin sheegayaa go'aanka ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku jirtay in aan qofna wada karin in ka badan 4 aake iyo 2 baawur إن شقدي سمانت أي بلابتهي لرا بلابة قرية وين لقى عروري مقالة سمرك هوشاس يدا هي يصعطه وحاذي كحط سنايا إنا عدكي ستان وحيا نقال الشقيسان اسبدل كدول ادنمو أمور golaha wasiirada ayaa qorshooda ku aadananka amaanka waxay ku gorfeeyeen sidii magaaladan amaan ay u heli lahayd wasiirka rufaafinta ayaana aaminsan hadii hub kala aruriyo oo ciidamada xiriir la geeyo in muqdisho ay noqon doonto xilligii 70-meeyadii amaankii ay lahayd oo kale habkii qoryaha waaweyn iyo ciidanka oo muxuu ahaa militaryga xirooyinka loo geyn lahaa qorshayaasha socda qorshayaashaas markii hergalaalna waxa arki doontaan magaaladan oo runtii in muxuu ahaa aan qori weyn lagu wadan karin ciidan military oo aan howl ku jirin inaysan ka howlgeli karin ujeeddo loo sameynayo wax kale ma aha maanta magaalada dhexdeeda ciidan al-shabaab oo joogo ciidankii top folk fool ula dagaalay ma jiro marka sababo loogu baahdo hubkaas ma jiro iyo shacabkii oo runtii u arkay hubkan lagu wato magaalada oo tirada badan in uu dhankii muxuu ahaa aaminada amniga iyo inay u arkeen inaysan muxuu ku habooneen xildhibaan maxamed umar dalha oo kamid mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay qorshaha xasilinta gobolka Banaadir isagoo sheegay qorshuhu inuu yahay mid wanaagsan balse laga fiirsado qaabka loo marayo qorshaha xasilinta magaalada Muqdisho ee bariyahan dawladdu ay ku dhaqaaqday marka ugu horeysa erayga xasilin hadan ka soo qaadno iyo soo celinta amniga waa aad maatay runtii dadka Soomaaliyeed la filayo inay soo jiidato waxqabadkana sidii loogu talagalay haduu u meel maro ay noqon doonto iyadana من سيدا سوكال دادكا سوماليهد اي بوغاديان اما اي مهاديان بل سي وحوالي بمركة لغو دغاقا يسي قرشاهان وحا آدي آد لو في ريا قرشوه ممت دوبا ممت دحبا وصعان ايو مارتي مدديسو ميسي وقرشاه فوق لغو تيجي دونو لماان غوبالادة دالكا اوردن مركة مقدشا عاسمة دي ان لغو باللابو ايادا marka ugu horeeyso qaab oo xasilin iyo nabad soo celin iyo qaab ma aragtay lagu gaarayo
dadka Soomaaliyeed inay ku adeegtaan hawlahooda ay ku qabsadaan ku seexdaan ku soo toosaan si nabad ah waa arin aad runtiisan ku sheegay mar waliba soo dhaweynteeda ay mudan tahay markii qorshahani uu bilaawday hubka dhigista ayaa waxa jiray hadallo ka imaanaya qaybaha bulshada waxaana inta badan dadku ay soo dhaweeyeen in hubka dhigistan waxayna dadku inta badan soo dhaweeyeen in hubka dhigistan la sii dhaqan geliyo iyagoo codsaday in hubka laga qaado qaybaha bulshada ee aan dawladda la kulahayn waxayna sidoo kale sheegeen in xasilinta amaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid soo celin kara amaankii magaaladan isla markaana nolosha sare u qaadi kara runtii barnaamijka xasilinta gobolka Banaadir abnigiisa waa mid waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah inuu gacan ka geysto in wadanka kan wuxuu soo maray dhib fara badan ee waxa ku jira hub aan caadi ahayn oo keeni kara khalkhalka iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka degan ee caasimada dalka saadraadeed anigu ku hadlaya magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo dhamaan magaca haweenaha Soomaaliyeed waxaan soo dhaweeyneynaa hubka dhigista sharci darrada dadka ku haysta hubka in hubka laga dhigo ee kuwa sharciga ku haysta laftigoodana waqti aan munaasib ahayn iyo meel aan munaasib ahayn aan lagu arkin waayo dawladnimada iyo sharciga iyo kala dambeynta ayaa dadka deeqda taasa lagu gaari karaa horumar taasa wax ku qabsan karnaa laakiin in qof waliba hub deeqta saarto waxa uu socdana una garanaynin waxa uu ku bixinayna una garanaynin waa waxa maanta meesha aan naalalna dhigay haweenka Soomaaliyeed hormuud bay ka yihiin nabadaynta dalka xasilinta dalka hub dhigista dawladdu ay soo saartay go'aankeeda ee gobolka Banaadir laga sameynayna waxaan u arkaynaa wax runtii aad iyo aad aayaha dawladnimada iyo umada Soomaaliyeed wax weyn uga qaban doona hadaanay haweenkuna waa taageersanahay waana la shaqeynaynaa waana ka qayb galeynaa waxaanan u sheegaynaa dadka hubka sharci darrada ku haysta magaalada walaalayaal dawladnimada iyo sharciga ayaa u baahan in la dhiso oo la adkeeyo laakiin in qof walba oo Soomaali uu hub haysto looma baahna dawladda ayaa sugeysa abniga wallahi horta salaad bixiligaada la dukada waa weyn horta laba isma aan faxayso in nabadgelyo la sugo iyo qor la iska qaato oo maaranta sharci darra ma faxayso waa in la xaqiijiyo in la helo amaan in la helo mataqaana wax maaranta oo lagu kalsoon yahay dawladduna waxay kacni maamuli kartaa xasiloonida hadii la helo dadka hadaan xasilooni jirin maamul ma soconayo marka waa sax in la qaado hubka laakiin waa mikee waa hubka la qaadayo waa midka sharci darrada laakiin midka ninka ciidanka oo garabka ugu jiro ka diiwaan gashan ama mataqaana military aad oo military ama ciidanka absolute aad ama ana saado waxa weeye maaratay ma aha markaas la qaado ma aha sababta wax ka imaanaya maaratay isku maaratay waxaan noo bilaabmay iftiin waxaan arkayna iftiin waxaan arkayna nuur marka qofki diidaya in hub laga qaado ma aha qof dawladnimo u baahan anaga haweenka hadaanahay waxa u baahanahay dawladnimo waxaan ka soo dhalagnay hub nin walba uu sito dawladdiina inay hub sidato qof shakhsi ahna uu sito hub iyo baroono iyo adduunyo haddii aad dawlad ah yaasa shacab ah waa in shacabku ay isku aaminaan dawladooda la shaqeeyaan raacaan amaawirta waa inaynu u hoggaansanaa qorshaha dawladda qorshaha madaxdeena qorshaha qaranka dawlad aan shicib lahayn aan ciidan lahayn aan abnigeedu sugnayn dawlad ma noqono dal aan dawlad aan shicib lahayn kama baxo dawarsi iyo tuugsasho iyo gacan hoorsi dawlada shisheeye waxa ayna ku qasbaya inaynu gacanaha hoorsano dawlada shisheeye gacanaha hoorsanana waa hubka aynu gacanaha ku wadanno ku leenayno caruurteena haweenkeena odayaasheena aynu ku dhameynayno haweenku mar walba waxay dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay magaaladaani u noqon lahayd mid nabdoon ha ku tilmaamaan murti iyo siyaabo kaleba calanka miriroho way waayeen mirirka laga rogaa raggeenow nabada doono dagaalka dheega war raggeenow nabada doono hubka iska dheega haraynu leenahay dhulhoos looyduugtaan hareeriyo waxaynu leenahay canjeel harwayn oo dawladuhu waxay yar helihin baynu haysanaa
دولته وحين هليهم بينو هاي السنة الدولت نيمة وباها نينها وشوادة بدينو الدهب دردور كنو وديا سلغاية تبادين بدينا وحاكو جيرا تراغا دصوبا سيهسي منو كلون ننكي قالو قولا واها قولا قادقا ننكي قالو قولا واها قولا قادقا غار كميدا دادكي كورا وعمي مغالا دا مقدشو ايا غرغار عافمالو غارسية دالكا سعوديغا سيدو واركاسين اوغسو ديري وريها يغا عبدقادر غيسكا لبية توان روحو كميدا دادكي دا وعيدو ويكا سو غارين غرحي دي دوان كدعي مغالا دا مقدشو ايا لسو غارسية مغالا دا دايف دالكا مغورتو يدا سعوديغا dadkani daawaca oo gargaar binaadnimo lagu soo gaarsiiyay dalkan si loogu dabiibo ayaa waxay la socdeen diyaarad qaasa oo dirtay dawladda dalkan Saudiiga kana soo qaaday magaalada Muqdisho dadkan oo guud ahaan 12 ruux ayaa isugu jira ciidamo dhaawacyo kala duwan qaba iyo dad rayda waxana sidoo kale ku jira ruux dumar oo la sheegay inay ka tirsantahay ciidamada amniga qaranka kaliyaha qunsulka guud ee Jeddah mudane Cali Nuur Macallin oo kamid ah masuuliyiinta dadkaasi dhaawacyada ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada ayaa Somali Cable TV oo sharaxay qaabka dhaawacyadaasi loo soo gaarsiiyay dadaalka dawladda Saudiiga ay ku bixisay 17kii markii fiidnimo ee caawa waxa ka soo dagay arad military oo ay u dhaafay boqortooyada Saudi Arabia ee Soomaaliya oo ay dhaawaca oo dhibaato ka soo gaadhay qaraaxyada kala duwana ee magaalada Muqdisho ka dhacay siday oo u badnaa ee fakas oo u badnaa dad ee ciidamada iyo qaybo kala duwan ka kooban dabcan dadkaas waxay ahaayeen 12 qof oo dhaawac ah dhaawacyo kala duwan dabcan qaba waxaa ka mid ahaa qof dumar ah oo ayadana ciidanka ka mid ah 11 rag ah iyo qof dumar ah ahaayeen meeshaas waxaa ku soo dhaweeyay annaga oo ka socono qorshaha guud ee Jeddah iyo qayb ka socota safaaradda annagu wada socono ayaan meeshaas ku istiqbaalay dadkaas waa wareysan dadkaas dabcan aad iyo aad ugu farxeen markiina arkeen annagoo meeshaas kusoo dhaweynay dadka waynu ku faraxsanayeen inay halkan la keenay oo qof walba asagoo rajo ka qaba inuu asagoo caafimaad qaba uu insha allahu tacaala wadankiisa uu ku laaban doono saraakiilka socotay qunsuliyadda safaaradda iyo waliba mas-uuliyiin ka tirsan dawladda Saudiiga oo iyagu halkaasii ku soo dhaweeyay dhaawacyadaasi ayaa ballan qaaday inay la socon doonaan xaaladooda caafimaad ee dadkaasi ilaa iyo taam uga noqon doonaan dib ugu laabashada dalkooda Cabdiqaadir Qeyska Somali Cable TV Saudi Arabia duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobeen shubab biyood ka dilaaca magaalada Hargeysa faahfaahinta warkaasi sidoo inoo ugu haya wariyahayaga Faisal Maxamed Aadan FIFA aydoo maalmihii laga soo gudbay saameynta badan oo ku yeeshay qaybo badan oo ka mid ah shacabiga ku dhaqan magaalada Burco shuumbiyo deegaankaasi ka bilaabmay isla markaana ay soo tarayso tirada dhimashada iyo sidoo kale dadka isbitaalada u yaala ee xilligan xaaladooda caafimaad la tacaalayo ayaa waxa dhanka kale soconaya dadaal la xidhiidha sidii shubankaasi aan uga gudbi lahayn magaalada Burco isla markaana ugu faafileen magaalooyinka kale ee Soomaaliland halkani waa xarunta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa oo saaka si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha sida mas-uuliyiinta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ugu diyaar garoobeen in laga hortago wax kasta oo keeni kara isla markaana sii faafin kara isla cudurka shuban biyoodka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko duqa caasimada Hargeysa ayaa warfidiyanka intaa kadib la hadlay isagoona wala xoogan ka muujiyay inay cabsi ka qabaan in xilligan Hargeysa uu soo gudbo waxaanu fariimo iyo digniino isku lamaan u diray biyoolayaasha magaalada Hargeysa iyo shacabiga isagoona uga digay inay ilaashadaan fayadhowrkooda ko waxaan joojinay waxa laaliyo wixii biyeey laga dhaaminayay dooxa iyo meelaha dhijaamaha cid kasta oo lagu qabtaa waxay mutaysan doontaa xabsi waxaan leeyahay haday noqoto gaari xumaarada dooxa ka dhaamiya iyo haday noqoto booydaha dhijaamaha ka dhaamiya maanta laga bilaabo cid dhaamin karta ma jirto saan umadeena uga badbaadino inuu ku dhaco xanuun waxaanu sameynay inaanu muxuu ahaa ceelkii abakhadle aan weydiisanay mulkiilayaashii shirkadda abiyen aanan u soo dhamaystirnay qalabkiisii iyadoo ay gacan naga siiyeen ninka jarmalka ee muxsinka ee muslimka halkan noola jooga waxaan ceelkaas laga dhaamin doonaa biyaha waxayna noqonaysaa ceelka iyo daweyne cunba weyne
داعي السلام ألقى لغا صعود عميو أفاق تكتغو الله وحلا ديك دونا كلوهينتي ماموحي لغا باحناينين محوة هايي إن لو إن بيها لغو سفيو بياني تاكسو قلين أولا قبطا وحي نغونا يان بيه لغا داميه ديشان أمبا ميل داما لغا ما دامين كهو دامام كمغالا زغوديه يالا كو يالا حتى يكتامين نغطو كقرعدين كسوين وحكو جوين كجيكي iyo meel kasto xufad biyeeda oo magaalada Koonheega biyo laga ma dhaamin karo hanuunka wadbaxda wasaaradda caafimaadkana aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada ay hayaan anaguna saddexda mashiin iyo wixii kale la baahdo in magaalooyinku isugu gumadaan waan ugu tabarucayna waxaanan leenahay saasaan maanta idin ku soo diri doonaa hadii la ilaahdo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa Hormuud Foundation ayaa deeq dawaah gaarsiisay isbitaalka Xaawo Cabdi Dowladka magaalada Muqdisho sidoo kale ugu soo waramay wariyahayaga Cabdi Xasiis Biyeri isbitaalka Xaawo Cabdi ee dhaca Dowladka magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay isbitaalada saameynta xoogan uu ku yeeshay xanuunka shubanbiyoodka isbitaalka oo dhibaatooyin ka heysteen dhanka daawada ayaa waxay codsi u dirsadeen Hormuud Foundation oo maanta ka jawaabtay codsigaasi isla markaana gaarsiisay deeq dawaa gudoomiyaha Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa ka warbixiyay deeqda dawada oo ay maanta ku wareejiyeen maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi maanta waxaan joognaa isbitaalka ee Dr. Xaawo Cabdi oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo magaalada Fagooye ee isbitaalkan oo ah isbitaal in mudaha u soo adeegayay ama u shaqeynayay dadka deegaankan ku nool dadkaas oo runtii isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo kale isbitaalka waxa uu leeyahay xaafad isbitaalka ka tirsan oo leeyahay Xaawo Cabdi Village isbitaalkan xamaalmihii la soo dhaafay la soo gaarsiiyay dad badan oo uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka dadkaas oo ahay dadka deegaanka amaba dadka kale oo goobleed ay meelaha ka dhow isbitaalka oo runtii waayadan ugu dambeysay ay culayskeysa xagga dawooyinka ayaa waxaanu la soo sameeyay xiriir ayaga codsanayay in macnaha ay jirto baahi dawo la'aan xoog badan isla markaas aanay haysan dawo ay kula tacaalaan dadka oo shubanbiyood ku soo ritay sidoo kale waxaan nala soo gaarsiiyey in ilaa iyo saddex habeen ka hor ay halkan ugu dhinteen xanuunka shubanbiyoodka laba cunug oo isbitaalka la keenay kadib markii loo waayay dawo la siiyo annaga oo codsiga isbitaalka ka jawaabayna haddii aan nahay Hormuud Foundation ama shirkad isgaarsiinta ee Hormuud Telecom waxaan maanta keenay xoogaa dawo ah oo isugu jira faribooyinka iyo dawooyinka kale ee lagula tacaalo dadka u soo riday xanuunka shubanbiyoodka insha Allahu ta'ala dawadan amaanta keenayna waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonintii ugu dambeysay waxaan kaloo rajaynaynaa inay kaalmo u noqon doonto isbitaalka iyadoo hadda aan macluumaadkan soo gaarsiiyay ay ka mid yihiin isbitaalka maadaama uuna dawo haynin in badan oo ka mid ah dadkii u soo riday shubanbiyoodka ay u gudbiyeen magaalada Muqdisho taasoo dhacday mar qaarkood in qofku uu jidka ku sii fuuq baxo oo culaysdan uu ku yimaado marka waxaan Allah subhanahu wa ta'ala aan uga baryaynaa in Ilaahay isaarka hawshan culus ugu hayo dadkan halkan degan uu u fududeeyo dawladas aan soo gaarsiinin Ilaahay u barakeeyo dadka xanuunka hayana uu dawo uga dhigo haddii Allah uu dalay uu saamaxo sidoo kale dhanka kale hay'adaha kalena waxaan ugu baaqi lahayn inay isbitaalkan ay gacan siiyaan maadaama hadda xilli kulayl lagu jiro shubanbiyoodkan uu aad iyo aad u badan yahay sidaad la socoteen maalintii shalay ahayd daawo kale ayaan waxaan gaarsiinay isbitaalka SOS ee hooyada dhallaanka ee magaalada Muqdisho gargaarka ama gacan siinta dadkan xanuunada ay soo riteen amaba duruufaha kala duwan ku nool waan sii wadi doonaa haddii Allah awooda leh uu saamaxo annaga oo horey marka hore gurmad iyo gargaar u fidinaynay dadka ay abaaraha ay ku dhufteen haddii ahaan lahaayeen kuwan kusoo qaxay dowladda magaalada Muqdisho ama kuwa kale ee jooga gobollada kale Dr. Mustafa Maxamed Cabdi waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta isbitaalka waxa uu ka hadlayaa kiisaskii ay qabteen kuwoodu ugu xanuunka badnaa meeshaan waxaa ka dilay outbreak waxaan la kulmay taariikh badan saddex bari ka hor waxaa isoo martay gabar 9 sano jirto oo dhahayso adeerow waxaan u baahanahay faleebo isur qofti oo fuuq bax ah
وحان أقبتنا أن وعي دولة أن أوجد ورموت فونديشن عبشان أدرني هذه قربنا وصوصيسي مانتو وحبين نوكينتي هذه أدين أغماتيين حاوة ميرا وحكوسيمها مامولك عسبتالك حاوة عبدي أيا ننكيد السودة ويسدق للدوضة وكسو قارتي ورموت فونديشن يدو شاكتيني أدو قبهنايين أهي كوسيمها عسبتالك مكتر حاوة عبدي dhibaato badan la kulanay laakiin hadda waxaan noogu darnaa shubiyoodka waxaan noo soo caawiyeen hormood foundation oo aad aan ugu mahadcelinayno daawana noo keentay inuu maadsan yihiin todobaadkii la soo dhaafay ilaa iyo laba caruur ah ayaa cudurka shubanka ugu geeriyooday isbitaalka Xaawo Cabdi ee dowladka magaalada Muqdisho Abdulcays Abdullahi Maxamed Abdulcays Riil Somali Cable Muqdisho gobolka Minnesota ayaa laga bilaabay barnaamij lagu caawinayo Soomaaliya sidoo inoo ugu soo waramay wariyahayaga سياد صالح dad gaar ah ku dhawaad 3000 oo qof ayaa isugu yimid magaalada Saint Paul xarunta weyn ee Excel Energy si ay u baceeyaan cunto gaaraysa 6 milyan oo cunto nafaqeysan ah oo la geynayo Soomaaliya waxa barnaamijkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ugu deeqay cuntadan hay'adda Feed My Starving Children oo fadhigeedu yahay gobolka Minnesota waxa shalay ka soo qayb galay caruur iyo ciroole ku tabarucay waqtigooda si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed abaartu qabsatay bilihii la soo dhaafay intii aan la bilaabin bacaynta cuntada ayaa dadka waxaa loo sheegay qaabka wax loo bacaynayo shaqada la qabanayo loogana mahadceliyay ka soo qayb galka barnaamijkan iska wax u qabso ku saleysan ee lagu caawinayo Soomaaliya inta kadib ayaa waxaa loo kala dareeray bacaynta cuntada sida aad arkaysaan dadka hawsha haya waxaa wajigooda ka muuqda farxad ah inay guteen waajib bini'aadnimo intaa kadib waxaan weydiiyay aragtidooda sida ay u arkaan barnaamijkan ugu horeyn waa kan Cabdirasaaq Biixi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo shalay hoggaaminayay koox dhan oo waqtigooda ku soo tabarucay inay wax ka baceeyaan cuntadan maanta inta halkaan waxaan sugu nimid in aan maaratay 6 milyan oo raashin ah in aan u box gareyno Soomaaliya abaaraha ka taagan Soomaaliya hay'ado waxa waa markii ugu horeysay ee dadka muslimka ah gobolkan degan khaasatan Soomaalida ee masaajidadooda iyo kaniisadaha gobolkan ay isu yimaadeen oo ay wada shaqeeyeen ayagoo ka wada shaqeynaya in muddo 4 maalmo sida u jeedaan raashinkaas oo ah raashin nafaqo leh loo aruriyo maxalliyada Soomaaliya nambarka aan rabnay inaan soo saarno waa 6 milyan horeena waxaan u dirnay 1 milyan iyo xoga 1 milyan iyo bar oo isla maantadan iyo shalay lagu qaybinayo xamar waxaan u mahadcelinayaa hay'adda la yiraahdo Feed My Starving Children waa hay'ad weyn ee ka shaqeysa 70 wadan dadka waxaan u sheegaynaa maanta ayay bilaabatay oo Friday ah laakiin Saturday oo dhan waa la shaqeynayaa Sunday oo dhan waa la shaqeynayaa ilaa iyo Monday galabtii marka waa Ramadaan waa ajir weyn in dadku yimaado oo meesha ka soo qab gala weeye but yeah people are here we're working together Somalis non-Somalis Christians Muslims everybody's here to Minnesota we need you to come out we've got lots of space left for the weekend I think that we're going to see a miracle here and we're going to pack 6 million meals so maanta waxaad u jeedaan inaan joogno meesha maaragtay cuntada Soomaaliya loo wada abaaraha lagu baagareynayo waa maalintii koowaad waxaan aad iyo aad iyo aad aan u codsanaynaa in dhamaan umada Soomaaliyeed soo baxaan meel oo ay caawiyaan waa maanta iyo bari iyo saad dambe waxa loo wada cuntada waa dadkeena abaaraha ay ku dhaceen tabaleysan marka dhamaan dadku ha soo baxaan yar iyo weyn maasha Allah maanta dadka yar yar baa u badan dadka waaweynina guriyaha ka soo baxaan oo qayb weyn ka qaataan caawimadan ama maxay toolay tabarucaadkan loo wado dalkeenii hooyo maxaa rabaan inaan idhaho aad u mahadsantihiin dadka imaaday maanta maasha Allah dad aad u badan ay imaaday 95% ka maxaa waaya youthka maxaa isdhihi lahaa dadka waaweyn ha imaadaan masaajidyaasha ha imaadaan shaqo aad u fiican meesha laga sameynayaa cuntada Soomaaliya loo dirayaa insha Allah waana ajir maalin soon ah waaye waa weeye bas aan ku nimid meesha aan ku nimaane waxaan u soconno u dhimanayna walaalaheena baba ah waaye xoogeena kama xasteyno bal intii kale haddana awoodin walaalayaal wallahi inaan la hadlaa aniga xala tiri ayaan shaqo galay runta hadaan sheego waxaan ka soo baxay waqti dhow gurigay wax yar ayaan joogay
وانا جمي وياي انا نستو ونحن سيحضه ولا عليه وباهن حق حق جيغان واسطة قيسنا مركا قبلها صوماليا دوحان وشيغة هيا انا يدكو اللقو اذيقان باشان محاكا وضي معناي اواتانا انا قو بادن داني يارب بادن او نحاي دادك تبرعات الله سوبنا ايو وحيالها موجودين انت بادن ايا دودوينا ان شاء الله مركا كل دادك منيابلس جوغان ميلو باو من الصوت اللي قاعد يجوا دمان إن إسكو هذا إمادان الصومالي أهان مدة كذا وحن جلّان لين إن دتك الله شغو إن راشين كان وحارة نهين وحلال ياي وياي دقير أو صاي بين لي رادو قدار لإسكو دراي أو في جيسا يوم حلا بريز يوحوي أن ينفقه فيتامين سوى مركب فيتامين كان والله باي إلما أكو كرايا وحوي الحلاوة ترى قال إلما معلول سن إن أي معناه الله سيو برنامج كان أيام صعن دونا إلا مالنتا إسنينتا وحانا كسو قيب قليا مالين والبدد كدو صدح كنو قف سياد سعيد سالح صومالي كيبل منيابوليس منيسورا داود ياشي دا قيمة هي قدريتا نغمضانو قضبوريت كاسي وحا وقنية قنانا دوها وروحا نوديكاي ندافا عالمكا يردولالكا صومالي دا وركنا وحي دي لسو عسيني يي أنيق وحي دروس عبدالله إسماعيل بيرشيا تانيا انتان كو كولمين ووركان ورك حيقا انيقيا خيارتي غلقاي بقاضتي وحنو ديكا جتاقينا ربادان كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.